asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waa idaacadda kaftan iyo baashaal xarunteeda dhegahaga dhexdiisa waa xilligii aan idin soo gudbin jirnay warka caalamka waxaan u diyaar ahaa anigoo ah imataqaanid aana kuma aqaanin warkii oo faahfaahsan mudaaharaad aad u weyn oo ka dhacay talaajada dhexdeeda wasiirka arrimaha maacuunta didooreysa burjiko oo dacwad ku soo oogtay kumanaan baaquley xilka qaadis lagu sameeyey afar ka mid ah ilaalada khaaska ee armaajada jikada ku dhegan maxkamadda sare ee maacuunta oo xukun dil ah ku fulisay saddex bakeeri oo afar daqiiqo ka hor fal kursi ka geystay berkad ku taalay xuduudda jikada iyo wejigaaga intuu dhexaysa afhayeenkana dagaalanka wasakhda ditoor omo ayaa cabasho ka muujiyay makiinada dharka lagu dhaqdo caag shambo exbyr ah ayaa isku qarxiyay meel lagu xanaanayo saabuunta loo yaqaan sansilk intaasi waa warkii oo faahfaahsan haddan ku soo dhawaada isagoo fidsan sida wararka ku maqlayseen mudaaharaad aad u weyn oo ka dhacay talaajada dhexdeeda ayaa sababay dhimashada sideed moos oo mid ka mid ahay ahayd ceeriin halka toddobada kale ahaayeen biseel waxaa la isku adeegsaday hubka nocdiisa kala duwan sida miraha qaraha oo guuxood laga maqlayay badaha ku yaal dhulka rabshadahaasi oo soo jiitimayay tan ilaa iyo ramadaanka bilowgiisii beesha cansalaato ayaa la sheegay inay ka dambaysay rabshadahaasi kadib laba maalin ka hor markii ay diiday inay soo fariistaan gogosha lagu sukuurto ma ahan markii ugu horreysay ee beesha cansalaato ay foodo ka dhex kicso talaajada dhexdeeda inkastoo gaashaalna sare babaay uu ku qanciyay khudaarta ku nool talaajada dhexdeeda inay isdejiyaan oo ay sabraan ilaa laga gaarayo maalinta ciidda kadibna laysku imaan doonin gogol dambe saxuur ah sannad kadib sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ahna agaasimaha talaajada mudane leibato ayaa ku hanjabay haddii ay foodada joojin waayaan inuu xiri doono xuduudda korontada ee ay la wadaagto talaajada iyo marwaxadda qaboojisada islamarkaana baraysada uu beecgelin doono wasiirka arrimaha maacuunta ditooreysa burjiko oo dacwad ku soo oogtay kumanaan baaquley taasoo hakad gelisay isu socodka gaadiidka ditooreysa burjiko oo aad u carraysan ayaa warbaahinta u sheegtay inay tahay wax aad u foolxun in kumanaan baaquley ay wax ku cunaan saddex ka mid ah masoomayaal aan sharaf iyo asluub lahayn ditooreysa burjiko oo hoosta ka xariiqday inay tahay wax loo dulqaadan karin arrintaas sidoo kale waxay sheegtay inay iscasilayso haddii arrintaas wax laga qaban waayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha jikada ahna qaaliga maxkamadda mudane mindi daabkeeda ayaa xukumay kumanaankaasi baaquley in laga musaafuriyo gobolka jikada islamarkaasna uu ku ganaaxay baaquli kasta oo eedasana ah in saddex beri aan la dhaqin iyagoo qaliil ahna lagu xareeyo xabsiga dhexe ee armaajo xilka qaadis lagu sameeyey afar ka mid ah ilaalada khaaska ee armaajada jikada ku dhegan xilka qaadista lagu sameeyey ilaaladaas ayaa ka dambaysay kadib markii ay jabiyeen xeerka dastuurka cuntada iyadoo si naxariis dar u ah ay u xasuuqeen yaanyo xaamil ah inkastoo ay mucaarad ahayd yaanyadaasi haddana dastuurka raashinka ayaa waxa uu qorayaa in lagu xadgudbi karin yaanyo xaamil ah in la karsado mid ka mid ah ilaalada xilka laga qaaday ayaa inkiray inuu xasuuqin yaanyo xaamil ah laakiin uu sheegay waxay u muuqatay yaanyo baxsad ahayd oo ka been sheegtay inay xaamil ahayd hase yeeshee yaanyadii miraheeda ayaa email u diray human rights watch dokumenti caddaynaya inay xaamil ahayd guddoomiyaha qaramada midoobay ban ki moon ayaa isagoo qunfacaya idaacadda ka hadlay hadalkiisan waxaa ka mid ahaa oo micnaheedu yahay yaanyadaasi ditoor ayaa ii soo qoray inaan cuno ayay ahayd laakiin wakhtigeeda dhammaaday maxkamadda sare ee maacuunta oo xukun dil ah ku fulisay saddex bakeeri oo afar daqiiqo ka hor fal kufsi ka geystay berkad ku taalay xuduudda jikada iyo wejigaaga inta u dhexaysa faahfaahinta warkaasi waan heli weynay laakiin war si hoose aan ku helnay ayaa sheegaya in waxa la kufsaday ay yihiin dhalo coca-cola oo curyaan ahayd maraan isbitaalka ku booqanay dhaladaasi ayaa inoo suurtgelin wax waraysa ina la yeelano laakiin dhaladaasi aabbaheed ayaa caabo warka kadib marti inoogu ah tarmuuskan hadda ku fadhino dhexdiisa afhayeenka la dagaalanka wasakhda ditoor omo ayaa cabasho ka muujiyey makiinadda dharka lagu dhaqdo ditoor omo ayaa colaad wakhti dheer ah ka dhexeyn jirtay surwaal jeenis oo uu lahaan jiray nin taariikh salaad ah ditoor omo ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu marnaba ogolaan doonin in gudaha makiinadda dharka dhaqaysa lagu aamini karo jeeniskan ditoor omo ayaa sheegay mar uu warbaahinta ka hadlayay inuu jeeniskaasi jiran yahay islamarkaana laga helay cudur ku dhacay dhanka galuuska cudurkaasoo loo yaqaano viruska nijaaska ah ee ku dhaca taariikh salaadyaalka sagaashan ka mid ah ahlu macwiis wala camaamo ayaa ditoor oomo ku raacsan hadalka uu sheegay sidoo kale lix boqol funaanad nooc loo yaqaano underwir ayaa iska tallaalay cudurka sida aad warka ku maqasheen caag shamb oo exbyr ah ayaa isku qarxiyay meel lagu xanaanayo saabuunta loo yaqaano sansilk ku dhowaad boqol lixniyo toddoba saabuun ayaa ku dhimatay in ka badan timahaaga way ku dhaawacmeen
kadib markii weerar qorshaysan ay soo qaaday koox Shambo Expire ah. 2 daqiiqo ka hor ayay ahayd markii albaabka hore ee musqusha xoog ku galeen shambooyin dhacsan kuna hubeysan shukumaan. Mid ka mid ah ilaalada ayay ku dileen dhoola cadeyn iyagoo dhahay. Kadib hore ayay u sii galeen, waxay mid u toogteen 9 baranbaro oo saynis yahaano ajnabi ah kuna takhasusay faafinta jeermiska. Goob joogyaal Rufiano inuu ah oo daalan ayaa inuu sheegay inay arkayeen muraayado badan oo dhaawacan. Mas-uulka sare ee shirkadda Sansilk ee weerarka lagu soo qaaday ayaa inuu sheegay in falkan uu ahaa mid qorshaysan laakiin uu la dagaalami doono shambooyinka xilligooda dhammaada ee expire-ka ah. Waxaa kaloo aan wareysanay mid ka mid ah caday ama rumi kasoo badbaaday goobtaasi isagoo inoo sheegay inuu hadda hadli karin cabsi darteeda. Nasiib wanaag, daaqadaha jajabay ayaa idaacadda usoo gudbisay muuqaal video siduu qaraxa ku bilowday. Muuqaalkaasi la soco caawo markaasi xadid, sababtoo ah muuqaalkaas waa muuqaal madow. Fiiro gaar ah waxaan kula talinayaa caawa inaad daacslacaan siixatid. Warkana intaas ayuu ku egyahay. Intaad ku kulmi doono war midkan la mid ah waxaan idinkaga tegaynaa aamusnaan. Ninka dhegaysanaya ama naagta dhegaysanaysa ama unigu dhegaysanaya, adigan ku heysta rafsirkaaga.